saaxiibkan CKC aad u jeedaanba. Maanta waxaan idin wada intaan gudagelin, bal videogan ila soo eeg. Subscribe hanaka iloobin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsani. Anika fikir ahaan haduu yahay taajir, haduu yahay miskiin, haduu yahay madaxweynaha Soomaaliya oo dhaho maanta haboonay waa ku rabaa jireeraan ahay, fikirkayga ma isiinayo. Waayo fikirkayga dambe waxaan ogaanaya inuu galaayo jareer. Cunsuri yaa taa walaalay barkee? Bal dhiga. Xasan toob cunsuri ma ihi. Way sixirantaa inaagtaas. Okay, sidaad u jeedeenba, gabadha yar cunsurinimo aan la cimaamadin ayay toos u caddaysanaysaa. Indhaha adeeg badanaha qofaaba cunsurinimadiisa la gabado waxay taagan tahay micnaha cunsurinimada ay dooqaya isaga kaa qaldamin. Iyadu dooq ahaanteeda kama hadlaysee waxayba leedahay anigu jilaci baan ahay, nin jareera ma guursanayo. Waxay intaa ku sii dartay, nin jareere haddaan guursado faraciiga dambe ayuu haleenaa kulaa, faraciiga dambe u dhib u geysanaa micnaha. Okay, sidaad u jeedaanba waa gabar yar, meeshay joogtana waa Soomaaliya, dalkii bay joogtaa. Sidan ayay u xuqdadaysan tahay, waa qof aaminsan qadiyadda ah cunsurinimay aaminsan tahay. Ma la gambanayso, toos ay u cadaynaysaa micnaha. Horta hal midan kuu sheega, gabadha la hadlaya adi waxaad tiri ani jileecanahay. Horta aniga jileec waxaan u aqaanaa micnaha timee ka hadle, ninkan waa jireer, timo adeeg uu leeyahay, ana jileecanahay, timo jilcana wataa, saasay ka wadaa, saa u fahmay. Horta jileec ani waxaan u aqaanaa qof tintiisa markuu dhaho ay ka dabahaadayso micnaha, kaajal iyo kirishma oo kale iyo aan jileec u aqaanaa ani qof markay tiraado tinteeda ay ka daba dhahayso. Adiga jareerkaa sheegaysid hal habeen la dheertahay bis, tan camalaan leedahay oo jaku kadaha intaad jalaac ku aragta meeshaasaa uga jeedaaba inaa soo fadhise. Ta kale waxaaba iga sii daran ee leedahay micnaha waxay ka hadlay gabadhii iyo wiilkii isla baxsaday. Waxay leedahay wiilkii iyo gabadha isla baxsaday, gabadha waa sixran tahay. Micnaha waxay leedahay ayadoo jaleec ah ayay nin jareere guursatay, sidaa awgeed way sixran tahay bay taagan tahay. Midaa u sheegaa gabadha jileeca ka hadlaysid aad leedahay nin jileeca, naag jileeca ayuu u qalmaa. Halkan qurbaha anaga aan joogno nimankaan jareerta caynaysid black chocolate aa loo baxsaday micnaha. Jileeca aa ka hadlaysid weliba ajnabi maaha, jileeca soomaaliyeed aa ka hadlaysid. Qurbahan bacdoodaa banaanka loo soo dhigooya, weliba life intee soo fadhiistaanay gabdhihii waxay dhahooyiin nimankii soomaaliyeed hooshooday guda la'yihin. Marka nimankaan jareerta aad leedahay meeshaan black chocolate aa loo baxsaday, inta waa ka gadmaa macnaha. Kan ku ag fadhiyo, ninka ku ag fadhiyo, ani haddaan ahaa lahay interview kalaan kaa qaadi lahay, markaan dibadda usoo baxna bal waxaan ku dhihi lahay inaad sixran tahay, in kale aad jeclaan weysid ahay. Taas markii aan kasoo tago, run ahaantii gabadhan aad u jeedaan ee qadiyadda aaminsan ee leh jareer iyo jileec isma guursan karaan, waa wax ay la soo barbaartay guriga ay ka soo baxday, iyo barbaarinteedii ayaaba ahba gabadhan in qadiyad lagu soo koriyey ah qofa kaa hooseeyo aad ka sarraysaa. Marka gabadhan dabcan dugsi qur-aan way soo martay, diin way soo martay, way og tahay, laakiin waxaa kala weyn dhanka qadiyadda ay waalidiinteedii iyo dee wixii awowayaashay nooga tageen ilaan keligeed maahay anagoo fara badan aaminsanay. Midda aniga aan ka yaabanahay waxay tahay gabadhan dalkiiba joogtaaba lama yaabani, oo gabar waxa weeye marka ay gurigeeda kasoo baxdo Soomaali arkayso, aan arkaynin qof cadaana oo weliba dareensiinaya in dal islaameed ay joogto cunsuriyeynaya, maahan dalkii Soomaaliyaba joogtaaba. Iyada waxaa igala daran kuwa halkan qurbaha jooga ee tareenada lagu cunsuriyeeyo, ee waxaan ku yiri dukaamada lagu cunsuriyeeyo, ee meel kasta lagu cunsuriyeeyo ee la dareensiiyo inay dad islaameed joogaan ay waxba ahayn, ee iyagii sii aaminsan markay maqaayadaha shaaxa lagu cabiyo fariistaan in qof ka hooseeyo iyagana ay ka sarreeyaan. Kuwaas ayaa igala liita gabadhan hadda dalka joogta ee yar
عنصرني ما الله صو فريسة طيب وح أنا إيجي ليتا دتك هالكم قربها أنا إيجي إلى جوجا إيجي لا عنصريو إيجي وح نسي عنصريين عليه أوكي هذا بقى إلهي عقاب أيو تصي دتك سيد الجبادنا وكلاه دلك جوجي وح عنصريين جري مركي صوبها أنا قربها يمادين هالكم هالكم جوجو جورسدين أي كطلان وحي لا كل من عقابه عروتو دي إيجا أي طلان أيا وحي أولي مادين نمن أفريقيان وليبا جريرك وابري جوجو آوا قرحون با سنكيس الله دلو غادن كرا وتميس النورمالا انتاس وحا أصيد دير شرف بولي هوا نم مسلنا و استجودة ووحان كويرا دا كالد كالد اسكتنخا كتينات انكالد لادينو الكلوستان ايان وقاملك عاند كويسن مركا هل كان مركا يمادين عقاب وحالة تصي عرورتو دي جبلوو دي اني قعانتا قصو قبصدان مد كريشتانا او كتينات كالالاتا الكلوستا كادت عنسكا ميرين او جريركي وابري جوي كسي فالحن ان داقاد اريد انتا لوسو قلي لي رادو مامي he's my boyfriend دي كار كالا اسخو كلا كارتا ما هاني يا واح اي كا قبان كا قمالي والو بطور هادي كالي because وعوا يمشان إلهي مركا تنوح وقد نجي داد كان عقاب دالكي مركا لجوغي ومامو وآبو وآمسنا إن لاندير ويهي كان أكوه سيو لانقاب يهي سيدا أويد قربه إيمادين ويقول للدالان إلهي عقاب تبو تسي عروتو دالك تسي ورعقوبه دا قشيد هادي كاسو دهلا حتى هادي كاسو دهلا الدون كربوغو تسا آخرا إلا نسلا عادي وحل يرادو لانقاب يا لاندير أنا أهانتي ذا لابد كنت تبني جديد الوجرة أنا أهانتي ذا وحنو آل من سنة ولي فيري تابوحا إيقا قدران واحد أركسا مراك خاف كووكو لا قربها جوغا هل كانو قداشي بالفيري هل كانو قداشي هل كانو كبر باري هل كانو وحكو برتوح كلية شهادو ينكل الدوان بي اج دي بانا يستاع أوكي انسوري واي وحو آل من سنة هاي قف كان إنو لانقاب يا كان لاندير أنا مرك وحانو أخانا قف كأخونت له وحن أخانا قف كأقانت له إنه يقف بين آدين ماذا أي كدرت معهن أقانت هذا إن أكسو بيشوبته إن أطه عنصر وين هذه فيري قاركود الحكولي يهمه أقانت له هذا لنا عبوان غنا دينيا إيماديا عبوان غنا هذا عنصر وين على أقانت هذا مرك محبو ترثي بيدي ما هي ستي بي عنصر آه ستار مرك وح أي تاي ما أقانت هذا جاهل أطه جاي الوقت إسكا قساري علمي وصو وحنو كترين صوب برطاطة عمرك حن أهانتي إن أد آمنتي قف كان إيقوهو سييو أنا كسرية فيري هاك المركي يمادان تاو وحاق يقدرن مركي قربه يمادان كلية ننكي كشيغا يان وإيقوهو سييا مركي قربه يمادان وحي سميان ويسكو ديبان qurbaha markay yimaadaan waxaan isku dhiibaa dadkii ay lahaayeen way naga hooseeyaan ayaa qabiiladooda la sheegtaa ee baasaboorada yaryar ku qaataan ee kan weyn ku qaataan halkan qurbaha markay la yimaado magaca uu ku joogo markii ay dhamaato qabiil ahaan iyo odayga uu sheegtay qabiilkiisa inuu oday dhaqameedka yahay iyo wuxuu dhanba waxay noqonaysa dadkan laga tirbadan yahay ee ku sheegan inay yihiin langabyo marka ninka jireerka halkan jooga مركز قربها وقتي مادي، أت أمريكا وقتي مادي، أصله أوك إنها شيء كتير إنها كتير متميل ودقيق جري، جمع مائي، أيات إن هذا جاي إن تقولي ما تدو حلاها جمع مقاب كل ودقيق يعني مالها إيو ماله وكي مديو، مركز يدك كدقني أفجوي إيشك، مركز وكل شيء جاي فيري، لبدي إنك هوا متجان مركز وكل شيء جاي، بفيري، أصله أوك إن أت أمسنتها إنه جريري هاي، يا oo aad uqdadeenaysid ayuu maaragtay markaad u timaadid aad rabtid waxaad baasaboor ku qaadatid aad ku noolaatid aad tiraadid walaal ii sheeg khabiilkaaga suu u kala baxa iyo meelaha digtid iyo uu ku sheegaa labadiina keebaan sabsan markaa riyaalatiga marka laga hadlo dadkay ku sheegaan in laga tiri badan yahay yiraahdaan waa maaragtay midgaan iyo waxaas iboon iyo wallahi riyaalatiga marka laga hadlo iyaga ilkana sabsan sababtoo ah halkaan la yimid waxaad aaminsantaa inaad ka sareysid waad caysaa waad uqdadeysaa wixii aad wax ku cuni lahayd qurbaha markaa timid aad baasaboor ku heli lahayd aad ku shaqaysan lahayd ayuu haddana kuu fududeynaa ilaan asaa kaa yaqaanaysa u kala baxaan qabiiladiisa uu kuu sheegaa
labadiina keebaha marka dadnimadiisa sax tahay isaga. Aniga marka waxaa idin leeyahay 2018 lagu jiraa gabadhan yaraad arkaysaan iyo kuwo kaloo la mid ahba idinkoo caruur yaryar ah in maskaxdiina aad ku haysaan awowiyaasheen waxay nagaga tageen ayadoo lagu jiro 2018 waa jaahilnimo aad iyo aad u weyn. Haddii aad waxaan la kortida la barbaartid caruurta aad dhasho aad u diidid sidii awowiyaasha ugu diidi jireen nin jareer weynaa, run ahaantii aakhira markaad xarooto waa mid meel kuu taallo. Adduunna sharaf dhac aad kala tagtay, aakhirana waxba ku meeyish. Haddaba cudurkan awowiyaasheen awowo tegey oo isagaa maanta u baahan in dembigaas ilaahay ka dhaqo, duco u baahan in laga dabadiro, adiyuu ku salfan marka. Waxaan idinkaga tegayaa cudurka ah anaa kaa sarreeyo adaa iga hooseeya 2018. Haddii aad nin dhallinyaro tahay, cudurkaas ha ku barbaarin. Waa jaahilnimo aad iyo aad weyn. Waa saaxiibkiin sii keeyo idin leh meel kastaa joogtaan. Nabad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Samba chumbo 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 kana kwenda na fashe chumbo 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 kana ngosi aloshe chumbo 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 fechi chuma ni sable chumbo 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 takapeleka upe chumbo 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 kana kwenda na fashe chumbo chumbo.